naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq ay ku yabooday duuliyo sare kabtan Asli Xasan Cabaade waxaa gaarsiiyey ubaxa dhallinyarada ee magaalada Muqdisho. Deeqdaasi oo noocyo kala duwan isugu jirtay, deeqdan ay wakiil ka ahaayeen dhallinyarada ubaxa caasimadda oo isugu jirtay lacag iyo raashin ayaa la gaarsiiyey ciidamada naafada ee degan isbitaalka Martiin ee magaalada Muqdisho. Naafada ciidamada ayaa lixaadyadooda ku waayey difaaca dalka. Dhallinyarada gargaarka wakiilka u ahay duuliyo Asli ayaa ku baaqay in aan la ilaawin ciidankii difaaca dalka ku waxyeeloobay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبت عن صوب وغني أيضا كنا فدا إن حلو قدلك كحرسا إسبتال كمرتيني رمانتي وحنا أقول نمد إن سوجر سينو دغل عقد وأن وينين لكن دي رجلين أه ونقص سوجرتي كبرنا إن أسكري كأه أيضا كأركة ترسن أصلي كابتن أصلي رمانتي كبرنا صنص وكيلتي دنيا ضبح عاصمة عنا جو أه إن عن دغلس العقد سوجر سينو مانتي رومانتی وحی نوتهای این این عیدان کان اونی معنا و اندی رجل نشرف این نوتهای وحی رجینی نه دی الهی عیدان کمیشم کجرو و عیدان سومالیت و عیدان او وحی لو بی قرن ک یو مدت سومالیت این قفل با سومالیه دمیر لو وحی ربنه دی الهی ادمو این لغور قو رومانتی دروفت عیدان کان کم وقت و دروفت دل که نکم وقت وای وحی امیسنه هدی رومانت ودن که رومانتی اون حالا دن کجرو لین این عالا هاین داد حنانه فی عن هلا marka waxaan leenahay dhamaan umada Soomaaliyeed cida isugayso cida isugayaan aan ciidanka meeshan ku xareysan ee naafada ah waa umada Soomaaliyeed sida asli u garatana wax rajaynaynaa in dhamaan dal iyo dibad inta joogto ay u garan doonaan assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh mid ka mid ah dadka naafada ah ama naafada ciidamada xoogga dalka ayaa asagu ka mahadceliyay deeqdaasi la gaarsiiyay yaradi ubaxa caasimadda waa noo yimaadeen een waxay noo sidaana waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aad u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na asli insha allahu way noo keeneen een afurtiina way noo keeneen ayadoo bacaysan raashinkii een insha allahu intaas waanu helay intii soo dhiibtana waa hambalyeynaynaa kuwa keenana waa hambalyeynaynaa meeshii laga soo baxsana ilaahay bedelkeeda ha ku shubo ummada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta joogto haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinna iyo gawaaridaan ku fafadhinna iyo ulahaan la taagtaaganahay hadda ka hor dibadda ayaana ka masaariifi jiray jaaliyadaha dibadda noo keeni jiray lacagta waxaad hadda nooga qaysan garan mayno waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aad nasiin jirteen oo faraha badeed inaad